Hubka tirada badan ee ay Soomaaliland qabatay sida sharci darrada aan lagu soo gelinayay dalka ayaa lahaa xaqee ayuu sii u socday. Saddexdii bilood ee ugu dambeysay ayaa Soomaaliland qaaday talaabooyin isdaba joog ah kuwaasi oo ay ku xaqiijinayso amaanka iyo midnimada. Sidoo kale waxa kor loo qaaday laamaha xuraanka oo gacan muuqata ka geysanayay falkasta oo lidi ku ah nolosha shacabka Soomaaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye oo sira badan daaha ka rogay ayaa waxa uu sheegay inay saldhigii ugu weynaa ka sameynayaan magaalada Birbira oo ay raadaalo ku xiran yihiin. Warbixinteenna ayaynu ku falanqaynaynaa nuxurka war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland iyo laamaheeda amniga ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay fashilinayeen qorshayaal ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida. Kuwaasi oo ay la maganaayeen shakhsiyaad ka soo horjeeda nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Soomaaliland iyo jiritaanka calanka tawxiidka leh. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay in lagu guuleysto kor u qaadidda laamaha xuraanka amase sirdoonka iyo sidoo kale. Feejignaan dheeri ah oo ay sameeyeen ciidamada ku sugan kastamada iyo meel kasta oo laga soo geli karo Soomaaliland. Maxamed Kaayn Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka hadlay walaac ka soo kordhay marinbiyoodka badda cas oo ay Soomaaliland qayb ka tahay iyo sidoo kale cunuqabataynti laga qaaday Soomaaliya ee dhinaca hubka waxa uu intaasi ku daray wasiirku talaabooyin ay ku guuleysteen laamaha ammaanka ee Soomaaliland kuwaasi oo lagu khalkhalgelinayay nabadgelyada iyo xasiloonida. Wasiirka ayaa sheegay badcas in aanay Soomaaliland la'aanteed noqon karin nabadgelyo sida oo kalena ay markasta qayb ka tahay. Talaabooyinka lagu nabadaynayo ee halkan xasilooni lagaga dhalin karo iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka ugaarsanayeen qowleysato. Waxaana dhammaanba halkaasi iskaga caagay maraakiibtii waaweyneed ee ganacsiga ee mari jiray kuwaasi oo caalamka iyo geeska Afrikaba micno weyn ugu fadhiyay dowladda Itoobiyana ay si weyn uga walaacsanayd iyo dowlado kaleba. inay istaagto masaariifta iyo cuntada shacabkeedu maadaama oo aanay bad lahayn sida oo kalena ku tiirsan tahay waddamada deriska. Wasiirka ayaa sheegay Soomaaliland inay u diyaarsan tahay difaaca marinbiyoodkaasi iyo biyabadeedka ay ku leedahay ee xukunto. Waxana uu sheegay oo carabka ku adkeeyay Mr. Maxamed Kaahin inaanay hoos tegin Soomaaliya sida oo kalena waxba laga weydiin karin. Haddii laga doonayo marinbiyoodka badda cas nabadgelyo iyo xasiloonina ay tahay in Soomaaliland loo daba fadhiisto iyo waddamada kale ay khusayso. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada badda ee Soomaaliland ay yihiin kuwo dhisan tababar dheeraadana haysta, sida oo kalena ku guuleystay inay nabdiyaan biyaha badda ee Soomaaliland. Waxana uu wasiirku intaasi ku daray inay soo qabteen saanadii ugu cuslayd oo lagu khalkhalgelinayay xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliland. Taasi oo u socotay huwanta magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeysay ay gabaabsi ka sii ahayd. Saanada iyo sahayda ay kula dirirayaan calanka tawxiid kale ee kaga soo horjeedaan Soomaaliland. Waxana soo afjaray ilihii ay ku tiirsanaayeen xuraanka Soomaaliland oo si rasmi ah isha ugu haya iminka dhaqdhaqaaqooda. iyo laamaha ammaanka ee kale oo iyaguna soo qabanaya saanado kala duwan iyo meel kasta oo laga ogaado dhacdo ama tallaabo hagar ku ah oo huwanta magaalada Laascaanood ay la damacsan tahay shacabka Soomaaliland oo nabadgelyo ku naaloonaya. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sheegay Soomaaliland inay tahay waddamada geeska Afrika ugu nabadgelyada iyo xasiloonida badan ee lagu majeerto. Saanadan ciidan ay qabteen ayaa marka laga reebo sheegista wasiirka aanay soo bandhigin Soomaaliland oo ahayd mid qarsoon. hase yeeshee waxa ay curyaaminaysaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkii u qorshaysnaa huwanta magaalada Laascaanood ee ka dhanka ah Soomaaliland iyo duulaamadii qaawanaya ay ku soo qaadayeen deegaamada ay ood wadaagta yihiin. Dabinka Soomaaliland ay u qoolayso xulufada tan ayaana waxa ka dhiman maalmo uun yar oo tiradoodu ay socoto. waxaana markan laga soo ooday ilihii dhaqaalaha, kuwiisaanada, iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay Soomaaliland ku waxyeelayn karayeen. tanina waa guul hordhac ah oo hilinka u furaysa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro.